anigu waxaan u arkaa magaaladan Berbera madaxdeeda maayirkeeda inay tahay magaalada kaliya Soomaaliland ka shaqeynaysa ay horumar ku talaabsatay aqoonteedii iyo maskaxdeediina isticmaashay مسؤولينta gobolka saaxil ee degmada iyo gobolka xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka iyo waliba baarlamaanka Soomaaliland ayaa galabta si diiran u soo dhaweeyay maayir Cabdi Fataax oo ah maayirka degmada Birti ee London ee carigaasi Ingiriiska iyagoo kaga hortagay duleedka galbeed ee magaalada Berbera مسؤولينtan kala duwan ayaana hadallo soo dhaweynaa halkaasi uga jeediyay maayir Cabdi Fataax magaaladii xadaarada magaaladii horumarka magaaladii dhaqaalaha magaaladii hooyadii Soomaaliland maayir Cabdi Fataax Nuur Awaadan oo kamida maayirada magaalada London ee faca weyn leh maayir ku soo dhawow magaaladii jacaylka magaaladii horumarka yaa maayir kamida maayirada magaalada faca weyn ee qadiimiga ah aan calankeedu dhici jirin caalamka meel allaaliya meesha qorraxay ka soo baxdo ee taariikhda weyn leh ayaan ku soo dhaweynaynaa magaalada Berbera waxaan leenahay gurigaagii baad ka timi gurigaagiina waa timi soo dhawow baan leenahay farxadeena ah inaan soo dhaweyno maayir Cabdi Fataax Nuur Aadan waxaan ku soo dhaweynaa qalbi furan iyo furan gurigaagii dalkaagii deegaankaagii iyo dadkaagiiba ku soo dhawow baan leenahay sidaan kugu faraxsanahay dadka reer Berbera kugu faraxsan yihiin insha Allah waxaan rajeynaynaa waxaan nahay magaalada koraysa oo kobcaysa oo iminka nolosha bilaabaysa oo nolosha horumarka bilaabaysa oo wax badan oo aan ka jiri jirin iminka ay ka yagleelmayaan halka horteena iminka waxa ka socda free zonki ayaa ka socda oo rajeyn doono magaalada wax weyn ka bedeli doono warshado hor leh ayaa ka socda magaalada waxaan rajeynayaa khibradda iyo talada iyo aqoonta inta anagu aanan aqoonin qaar baan ugu dhaliilo qof wax yaqaanaa oo duunkooda dhabeeya ma jiro qof weyn buu yaqaanaa inta naqaano inta naga maqan inaan noo buuxin doonto insha Allah maanta farxad weyn bay noo tahay inaan halkan ku soo dhaweyno maayir Cabdi Fataax Nuur Aadan waxaan kugu soo dhaweynaynaa magaalada Berbera ku soo dhawaano ku leenahay dalkaagii iyo dadkaagii halkan horumarka ka socda iyo hawlaha ka socda maayirka iyo xogayaha halkan kugu faahfaahiyay hase ahaatee waxaan jecelahay wixii dambana inaan wax far badan aan kala faa'iideysan doono intaasi kadibna maayir Cabdi Fataax oo ah maayirka degmada Birti ee London ee carigaasi Ingiriiska ayaa u mahadnaqay mas'uuliinta kala duwan ee gobolka saaxil isagoo oo sheegay wixii karaankiisa ah ee uu ku dhaamo waayay aragnimada in uu siin doono dunidu waxay ku xidhan tahay had iyo goor ay horumar ku gaadhaa waa waay aragnimada wixii dhacay ee hore khaladaadkii la sameeyay oo la saxo anigu waxaan u arkaa magaaladan Berbera madaxdeeda maayirkeeda inay tahay magaalada kaliya Soomaaliland ka shaqeynaysa ay horumar ku talaabsatay aqoonteedii iyo maskaxdeediina isticmaashay wax idin ka maqan ma jirto laakiin waxa u baahan tahay waqti aad hawsha faraha badan leeyahay hortaala aad fulisaan aniguna diyaar baan wixii aan deed ku dhaamo ama wixii xagga aan ku soo aragnay waa aragnimada waxaan ku soo aragnay inaan idin soo gudbino idinku dheereemay hadalka waynu cadceed kulul been taaganahay waxaan mar labaad iyo mar saddexaad dhamaantiin idinku madnaqaya soo dhaweynta wanaagsan وياسين جامع علي تلفزيون كعالمي جاه بولشة تي في مقالة بربراء